kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadaan ugu cusubta subscribe sarfan beelka furudda wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiis ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dhalinyaro caraysan oo shir ku yeesha magaalada muqdisho islamarkaasna u badan aqoonyahano ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo haddii uu doorasho boob ah sameeyay in finla soomaaliya aan u tagayna islamarkaasna kasoo bixinayno ama ciidamada waardiyada u ah ee walaalahayna ah ayaa gacantooda kusoo bixinayo dhalinyaro caraysan ayaa afka furtay shir ay isugu yimaadeen ururada dhalinyarada soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa loogu diray baaq madaxweyne farmaajo finla soomaaliya dhalinyarada ayaa sheegay inay u dulqaadan karin dibidhac ku yimaado doorashooyinka waxayna ka digeen in uu madaxtooyada ay ka waantoobaan in ay ku fekeraan doorasho ku shubasho ah islamarkaasina ayn marnaba loo dulqaadan karin islamarkaasina hadday dhacdo in gacantooda ay kaga soo saari doonaan finla soomaaliya dhalinyaradan ayaa iclaamiyey mudaharaad nabadeed oo ay ka samayn doonaan magaalada muqdisho islamarkaasina si nabdoon u banaanbixi doonaan dhalinyaradan ayaa iclaamiyey mudaharaad ka dhan ah oo nabadeed oo ay ka samayn doonaan magaalada muqdisho haddii madaxweyne farmaajo uu doorashada xoog ku sameeyo waa markii ugu horreysay dhalinyaro is-agaasimay islamarkaasina shir muhiim ah ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa digniin culus u diray filla soomaaliya dhalinyarada soomaaliyeed ayaa sheegay in askariga madaxtooyada ilaalinaya waa walaalkeen waxaana u tegaynaa innaga oo si nabad ahay u bannaanbixayna waxaana u sheegaynaa inay farmaajo soo saaraan ama innagu aan soo saarno ayuu yidhi mid ka mid ahay oo dhallinyaradaas u hadlayay si kastaba ha ahaatee waa afar sano kadib dhallinyaro magaalada muqdisho aqoonyahana ahay shir isugu yimaaday islamarkaasina sheegay in si toos a madaxweyne farmaajo ay kaga soo bixin doonaan filla soomaaliya waa haddii doorashada u boobay islamarkaasina oo ku shubto si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka cirka kusii shareeraysa nacaybka loo qabo madaxweyne farmaajo islamarkaasina guddida doorashada lagu murusan yahay ou sii howlgelinayo dhinaca kale wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare rooble oo shaqa joojin ku sameeyay agaasimihiisa guud wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa shaqa joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda axmed cabdi kooshin wareegta kasoo baxday xafiiska wasiir xasan xuseen ayaa shaqada loogu joojiyey axmed cabdi waxaana isla wareegtada agaasime ku meel gaar ahay loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda cabdiraxmaan cunsheeye axmed ayaa laga dhigay agaasimaha ku meel gaarka ee wasaaradda wuxuuna horay u ahaa agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga wareegtada ayaa waxaa lagu xusay in muhiimad ay leedahay kala dambeynta gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee shaqaalaha wasaaradda iyo howlaha shaqo ee horyaalla wasaaradda oo u baahan la jaanqaadidda habraacyada cusub ee maamulka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi si kastaba ha ahaatee muran xooggan ayaa ka taagan halkaasi islamarkaasina laga yaabay halkaasi in qalalaasa uu ka dhasho maadaama agaasimihii xilka laga qaaday uu saaxiibo dhow la ahaa wasiirada waaweyn dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha oo shir ka furtay magaalada muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa ka daah furtay magaalada muqdisho shirka qorshaha sanadka ee 2020 ee mashruuca dowladda hoose ee g b l g ga shirka waxaa daah furay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta aadan cabdinaasir oo shirka ka yidhi shirkani wuxuu soconayaa 2 maalmood maalin dowladda dhexdeeda ah iyo maalin dowladda hay-adaha bahwadaagta mashruuca g b l g ga iyo qaaraan bixiyayaasha dowladda federaalka soomaaliya qaaraan ka siiya maanta oo aan dowlad ahaan u wada hadlayno waa inaan ka wada hadalnaa maxaa inoo qabsoomay sanadkani maxaa qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen iyo maxaa inoo qorshaysan iyo sidoo kale caqabadaha jira waxaana ku kalsoonahay inuu wax midho dhal ahay ka soo baxo berrina aan si wada jir ahi ula kulanno hay-adaha iyo qaaraanbixiyaasha caalamka shirka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ahi ayaa lagu gorfayn doonaa qorshaha sanadka 2020 ee mashruuca dowladda hoose ee g b l g ga xog xasaasi ayay filla soomaaliya u diyaarisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban iyo qorshihii u dambeeyey islamarkaasina farmaajo fahad yaasin ayaa dheelaya qorshihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka dadban iyo xalinta khilaafaadka ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah ay doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa xilli maalintii shalay ahayd ay soo saareen shaqooyin u qabsoomay muddada ay ku sugan yihiin hoteelka desale ee magaalada muqdisho islamarkaasina ah hoteelka ugu qaalisan sida xogta aan ku helayno guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa wada qorsho
maalinta berita ahi oo khamiis ahi ku doonayaan gudoomiye iyo ku xigeenkiisa kuwaasi oo si rasmi ah ula wareegaya jaangooynta howlaha horyaal lagu digay isla markaasina muran xoogan oo ka dhashay gudigaasi sida xanta aan ku helayno gudoomiyaha gudigaasi ayaa loo wadaa in loo doorto agaasimada ku xigeenka guud ee madaxweynada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qaraabo la ah ama in maadeer la ah Fahad Yasin oo ah nin si weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasin isla markaasina la doonayo in gabi ahaanba doorashada dalka halkaasi u afduubaan madaxweyne Farmaajo musharaxiinta mucaaradka ayaa ka bidiyay diidan gudiga waxayna ku baaqeen in la kala diro lana soo magacaabo gudi dhexdhexaad ah oo heshiis lagu wada yahay isla markaasina musharaxiinta umada Soomaaliyeed u wada siman wuxuu gudigan ka kooban yahay xubno ay magacaawday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay ka yimaadeen dowlada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17 September isla markaasina gudiyadani ayaa wali ka maqan Puntland iyo Jubaland magacaabista gudigaani waxay timid kadib markii habraacyadii heshiiskaasi la dhameystiray ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo una saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudigan ayaa dhameystay dhammaan howlaha aasaasiga u ah gudiga waxayna maalmaha soo socda gudagali doonaan shaqooyinka kale ee muhiimka ahi kuwaasi oo lagu hagayo doorashooyinka dalka isla markaasina mar haddii oo Cabdinuur noqdo waxaa boqolkiiba boqol ummadda Soomaaliyeed ogtahay in madaxweyne Farmaajo oo ku soo bixi doono codadka ugu badan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasina afarta sano ee soo socoto madaxweyne ku noqon doono si kastaba ha ahaatee berita ayaan ka warsugaynaa wixii ka soo baxa gudigaasi dhinaca kale madaxweyne Farmaajo oo xil u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar wasiirkii hore arrimaha dibadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa maanta Yuusuf Garaad Cumar u magacaabay inuu noqdo ergega gaarka ah ee geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed xilkani ayaa waxaa baneeyay la taliyihii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo Maxamed Balal oo hadda noqday wasiir dowlaha arrimaha dibadda wareegta ka soo baxday Filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu danjire Yuusuf u xil saaray inuu sii anba qaado doorka dalkeena uu ka qaadanayo qorshahaasi wada jirka ahi ee heer gobol Farmaajo ayaa u igmaday danjire cusub inuu xoogga saaro wax wada qabsiga daris wanaagga iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale amni iyo siyaasadeed ee dalalka gobolka waa muhiim in qorshaheena muddada fog uu ku qotomo sida aan mar labaad u soo celin lahaynay dowrka dalkeena uu ku leeyahay gobolka arrinkaasi oo sanadihii lasoo dhaafay aan ka gaarnay guul waaweyn oo waxtar u ah xasiloonida iyo horumarka mandiqada ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay Filla Soomaaliya sidoo kale waxaa wareegtada madaxweynaha lagu sheegay inuu danjiruhu yahay xel dheere diblomaasiyadeed oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo danjirihii hore ee qaramada midoobay ee New York ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa danjiraha u rajeeyay in eebe oo u fududeeyo mas-uuliyadda culus isaga oo kula dardaarmay in uu sii joogteeyo daacadnimada iyo hufnaanta lagu yaqaanay inuu ugu shaqeeyo magaca iyo matalaadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya.